xilli wuxuu ku soo beegmay ay iska jirto xaalad oo maaragtay muran oo hawada taasoo iyaduna siyaadinaysa shakiga iyo maaragtay tuhunada la qabi karo in la dilay way caddahay xamar in lagu dilayna way caddahay oo taas labadaasi muran kama taagna laakiin cidii dishay hay'adaha amniga ka warsugina xalay allah u naxariistay waxa meydkiisa laga dhaxlay gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga airport-ka Cabdinaasir oo ah nin expert ama qabiir ka shaqeynaya hay'adda dowlista ee hawada booliisku waxa ay sheegeen in dilkiisa loo soo qabtay ilaa 7 qof isla markaana jirkiisa nabar ay ku yaalaan oo la tuunsan yahay marxuumkaasi waxa uu ka soo jeedaa gobolada waqooyi dabcan xilibanadiisa ayaanan maanta la yeelan doonaa wareysi dabcan ugu horeyn waa idinkaga tacsiinayaa geerida muwaadinka Soomaaliyeed gaar ahaan Soomaalilandarka ah saw aragtaa dilkiisa iyo booliisku warka ay ka soo saareen allah u naxariisto marxuum Cabdinaasir qoyskiisa iyo qaraabadiisina allah samriiman ha ka siiyo sidaad sheegtay geeri naxdin la maartay muwaadinka Soomaaliyeed xalay la kulantay runtiina waan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan qoyskiisii qaraabadii asxaabtii iyo dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeenba xilli wuxuu ku soo beegmay ay iska jirto xaalad oo maaragtay muran oo hawada taasoo iyaduna siyaadinaysa shakiga iyo maaragtay tuhunada la qabi karo laakiin waxaan ku kalsoonahay hay'adaha amnigu inay baaris qoto dheer ku sameeyaan ayaanu ku kalsoonahay inay baaris qoto dheer ku sameyn doonaan waxaanan runtii ku boorinayaa inay si dhaba oo maaragtay awood leh oo maaragtay waqti iyo dadaalba la gelinayo inay baaristaas u galaan oo runtii ay tuhmada aanu qabna iyo sida dhabta ay wax u dhaceen ay warbixin naga siiyaan baan rajaynayaa hadii la yiraahdo dowlista hawadu ka shaqeynaya waxaadna sheegtay in xilli xasaasi ah dilkiisa uu ku soo beegmay idinku kal xildhibaan ahaan iyay tahay cidda aad tuhmi kartaan oo aad isleedihiin waa weydishay walaalow ma odhan karo ciddaasaan tuhmayna laakiin sida booliiskuba sheegeen eedaysanayaalbay usoo qabteen baaristaanu ka warsugi doonaa laakiin sida aan ognahay wuxuu ahaa khabiir ka shaqeeya maaragtay hay-adda maaragtay maamulka hawada xilliganna waad ogeydeen inay muran hawada iska jirtay oo deegaamada aan ka soo jeedno iyo maaragtay u dhexeeyey dowladda federaalka markaas sabab uu kaasbadayba ninkaasi dhimay waxaanse rajaynaya in baaristaa ka soo baxdo maaragtay natiijaanu ku qancano anagiyo qoyskaysiba soomaaliland oo aad ka soo jeedid mas-uuliyiin hadlay waxay sheegeen in dabcan xamar dilkiisa laga maleegay weliba dadka shacabka oo soomaalilandarka xaggan joogay ugu baaqeen inay soo laabtaan marka aragtidaas ma la qabtaan dadkiina may walaal aragtidaa ma qabno horta in la dilay way caddahay xamar in lagu dilayna way caddahay oo taas labadaasi muran kama taagna laakiin ciddii dishay hay-adaha amnigaan ka warsugina cidday tahay aad oo maasantaa internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah